ونحسن ونكسن ذا يال هالكني وقوانا ها ورقه كوسو جدبري يا مرماتي ودم بيرمها سياسات دول كنا وابكره و هي سببان كابتن مرماتكا كوسو قدرنا ها كم من نقاطع ياتي وانا او ورع صارتي عقوس سيغا سو ماليلا شاك تاينا ان دل مدى بنان او اقون ستي ودمother كرسوني ذا سين يسو او سي كورديا يجدون دو ذا يال ها ي سن ictiraafka somalilan oo la dadejinayo iyo dowladda soomaaliya oo wadna xanuun ka qaaday qodobadaas iyo qodobo kale ayaannu kuegi doonnaa qeybtan ase yeeshee haddii muuqaalkan uu kasoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad lyketa noo saarto o aada sii sheergarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartienna youtubeka ee qubanaha wararka sribka nosaar gambareelka fro si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno aad baad dumaasitii dhammaantiin isku sonnoqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen dowladda taiwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay war cusub ka soo saartay aqoonsiga somalilan waxaana ay sheegtay inay dal madax bannaan u aqoonsatay jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay meel xun marayso xiisadda u dhexaysa dalalka soomaaliya iyo sidoo kale somalilan oo si weyn markaasi dowladda soomaaliya ay ugu cadaadinayso jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan inay ka laabato heshiiskii muuse biixiya sidoo kale abiy axmed ku dhex -ah maray magaalada adis abaaba ee dalka etoobiya dowladda taiwan waxaay ka mid tahay dalalka sida weyn u garab taagan qarannimada somalilan waxaana ay ugu baaqday sidoo kale dalalka kale ee reer markaas yurub inay iyaguna kaalintooda soo bandhigaan isla markaana ay daddejiyaan aqoonsiga iyo madax banaanida jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan somalilan ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa ay la kulmaysay wadamadii ugu badnaa oo haatan iyagu doonaya in ay qalinka ku dugaan ictiraafka somalilan taasi oo haatan markaasi ay ugu horeyso dowladda taiwan dalal kale oo ay ka mid yihiin mareykanka iyo sidoo kale u k ayaa iyaguna waxaay ku jiraan safka kaalinta hore wadamada qalinka ku duugay ictiraafka iyo madax banaanida jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan dowladda soomaaliya ayaa madaxxanuunka qaaday hadalka culus ee ka soo yiray dowladda taiwan oo ku aadan in ay markaasi ku dhawaaqday aqoonsiga iyo madax banaanida jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan dowladda taiwan waxa ay si cad u sheegtay in dal madax bannaan ay tahay jamhuuriyadda barakaysan islamarkaana aan lagu faragelin karin arrimaha masiiriga ah oo ay go'aannada ka gaarayso waddamada hadda kalsoonnida siinaya somalilan ayaa sii kordhaya waxaana liiska hore <muchos> hadda ku jira dowladaha maraykanka u k taiwan faransiiska iyo talyaaniga kuwa oo la sheegay inay haatan hormuud markaasi iyagu u yihiin dalalka kaligka ku dugay ictiraafka somalilan wadamada afrika ayaa sidoo kale iyaguna bilaabay ololo ka dhana sidii loo aqoonsan lahaa jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan waxaa hogaaminaya dowladda federaalka etoobiya oo hadda heshiis khatar ku ah dowlada soomaaliya kula jirta jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan dowladda kenya ayaa kaalinta labaad ku jirta afrika marka loo eego dhanka e ictiraafka waxaana haatan iyaduna ay wadaa ololo markaasi ay ku aqoonsanayso xukuumadda somalilan madaxweynaha kenya william ruutu ayaa dhinacyada dalalka afrikaanka waxa uu ugu baaqay in somalilan la garab istaago islamarkaana la siiyo wax walba oo ay markaasi e, u qalanto maadaama haatan somalilan marka loo eego ay markaasi tahay dal isku kalsoon sidoo kalena awood ahaan isku filan ciidamada ay markaasi jamhuuriyadda barakeysan ee somaalilan haysato ayaa ah ciidamo aad markaasi u tababaran kuwaa oo mushaaraadkooda ay dowladdu bixiso hay-adaha ayaa sidoo kale isku kalsoon oo shaqaalaha rayidka ayay mushaaraadkooda bixiyaan ciidamada sidoo kale waa la bixiyaa mana jirto kab ama miisaaniyad dhanka markaasi wadamada shisheeye ay somaalilan ka hesho sidaa darteedna waxaa loo aqoonsaday somalilan in ay tahay dal ka madax bannaan soomaaliya inteeda kale islamarkaana aysan jiri karin cid ku faragelin karta arrimaheeda marka laga reebo in laga taageero dhanka ictiraafka waxaa hadalkaasi uu ka soo yeeray madaxweynaha kenya william ruutu oo ka mid ah dalalka afrika ee iyaguna safafka hore ugu jira inay markaasi aqoonsadaan jamhuuriyadda barakiisan ee somalilan ra-isul wasaaraha etoobiya abiy axmed markii uu ku dhawaaqo aqoonsiga somalilan dalka labaad ee la aaminsan yahay in ay iyaguna ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga somalilan waxaa ka mid ah dowladda uu hoggaamiyo william rutu ee dowladda kenya iyada oo arrintanna ay markaasi dhabbaxaar u noqon doonto dalalkii ugu badnaa oo hadda markaasi qaligga ku duugaya aqoonsiga somalilan dowladda taiwan ayaa waxaa la sheegaya in ay buddhig u tahay aqoonsiga somalilan oo ay mar hore soo bilowday waxaana hadda markaasi la sheegayaa in go-aan geesnimo leh ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii mas-uuliyiinta dalkaasi ay si cad u sheegeen in dal madax bannaan somalilan ay tahay isla markaana ciddii ku fara-gelisa arrimahaasi tallaabo sharciga waafaqsan ay adduunyadu markaasi ka qaadi doonto madaxweynaha mareykanka jo baiden iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi ka mid ah dalalka ugu quwaddaweyn caalamka ayaa iyaguna waxa ay ka shirayaan sidii haatan markaasi loo kala madax bannaaneen lahaa soomaaliya iyo somaalilan oo muddo markaasi dhoor iyo sidoo kale soddon sano haatan koorta isugula jira isla markaana aysan ahayn laba dal oo markaasi wax isugu darsoon marka loo eego arrimaha siyaasadda dastuurka iyo sidoo kale dhanka dhaqaalahaba waxaa markaasi la sheegayaa oo markaasi meesha ka cad in somalilan iyo soomaaliya aysan waxba isugu darsooneen sidaa darteedna loo baahan yahay in hadda lasii kala madax bannaaneeyo Stabaate, si kastaba hatee waxaa sii kordhaya dalalka hadda markaasi doonaya inay qalinka ku duugaan ictiraafka somalilan iyado oo sidoo kalena ictiraafka uu hadda ku sii baahayo dalalka afrika maadaama dalalkii reer yurub uu markaasi kasoo gudbay dhowaan ayaa la filayaa in dalalkii ugu badnaa oo afrikaan ah inay iyaguna qalinka ku duugaan ictiraafka somalilan arrintan waxaa bogaadiyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo sheegay in arrintan ay tahay go'aan geesnimada leh oo ay qaateen dalalka qaar ee markaasi sida xorta ah iyagu markaasi arrimahooda u maareeya isla markaana aysan e jirin cid markaasi ka daba hadli karta wixii ka soo kordha daawadayaal wararkeen iyo barnaamishyada soo aaddan ayaan ku soo qaadan doonnaa ictiraafka e somalilan oo meel wanaagsan maraya shacbiga somalilan oo si weyn ugu faraxsan guusha lama filaanka ah oo saacadihii la soo dhaafay ay ku tallaabsadeen iyo banaanbaxyo waaweyn oo la filayo in ay markaasi dhigaan shacbiga somalilan oo ay ku taageerayaan guushan taariikhiga ah ee xukuumadda somalilan usoo hoyatay iyo shacbigaba aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka eecomentiga ayaad noogu reebi kartaan tale iyo tusaale qeybta hoose ee comentiga ayaad sidoo kale noogu soo diri kartaan mar walba isha ku hay janaalkeenna oo la soco si ay marwalba kuusoo gaaraan wararka iyo dhacdooyinka deg dega ah ee arrimaha somalilan